kuln wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaana daawadayaan barnaamijkeenna hadduu rabiidmo aan diyarada ku saari doonaa hadduu ilaah yidhaahdo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ethoobiya qodobada da aan idiin haynana waxaa ka mida wasaaradda gaashaandhiga ee dalkaasi ethoobiya ayaa shaacisay in ciidamada gaarka ah ee dowla deegaanka soomaalida lagu dari doono ciidamada makalakayaaga ee milatariga dalkaasi ethoobia arintan ayaa waxaa walaac ka muujiyay guud ahaanba bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan dowla deegaanka soomaalida waxayna arintani u muuqataa in deegaanka soomaalida qorshayaal fara badan laga leeyahay maadaamao ciidamadii gaarka u ahaa lagu dari doono milatariga dalkaasi ethoobia waxaa kalooo daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa hadduu rabi idmo maamulka somalilan ayaa qalalaaso xoogan oo dhanka qabaa'ilka ka wada dowla deegaanka soomaalida iyagoo u sheegaya in ay kacdoon sameeyaan qabaa'ilka qaarkood waa dadka dowla deegaanka ku nool leh ay qaarkood ku dulnool yihiin arintaasi oo dadka shicibka ee ku nool dowla deegaanka soomaalida ay ka biyadeideen haddaba labadaasi qodob iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena diradda ku saari doonaa waxaa barnaamijka igala qeyb qaadan doonaa saaxiibkay shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ethobia ee shidow ee marka hore soo dhawow waandhowah aada iyo aad baad umahadsantahay faragudow shidow haddii aan ku horeyno marka ugu horeysa bal xaalada dalkaasi ethobia sidaad la socoto wasaaradda gashaniga waxay tilmaantay in ciidamada lew booliska lagu dari doono maxaan ku dhahay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi ethobia haddaba maxaa warar ood haysa xaaladan soo korodhay inay ciidamada dowla degaanada dalka ethoobiya guud ahaanba lagu darayo milatariga dalka ethoobia waa qorsho muddo dheer laga soo shaqeynay oo dowladda docr abiy axmed ay qorshahaasi muddo dheer wadatay ayadoo qorshahan waqhtigii hore ee abiy axmed guud ahaanba uu xilka la wareegay dalka etoobiya uu qorshayaasshi ugu horeeyay ay kamid ka ahayd aeyeese uu kasoo dhexgalay dagaalkii ka soconaya gobolka tikray ee waqooyiga etoobiya uu hakiyey arintaasi ayaa hadda qorshahan soo baxay ee ahaa inay ciidamada lagu kala darayo milatariga dalka etoobiya waa ciidamada dowladeganada ee loo yaqaano lewboliskaaritaas <muchos> ay dhabar jab ku noqonaysaa guud ahaan baa amnigii ka jiray dalweynaha etiobiya oo ciidamadan ay qeyb libaaxla ka qaadanayeen tusaale ahaan haddaan kuusoo qaato dawladeegaanka soomaalida xuduud aad u dheer ayuu la leeyahay dalalka kenya iyo soomaaliya haba ugu badnaata dhanka soomaaliya oo ammaanku uu aad u xun yahay ciidamadan dawladeegaanka soomaalida deegaanadaas waxay ka qabanayeen shaqo muhiima oo guud ahaanba dadka soomaaliya ay ku diirsadeen ayadoo qorshahan ay wasaaradda gaashaandhiga ee dalka etoobiya ay sheegtay inay ciidamada leoboliska lagu kala darayo milatariga dalka etoobiya aan xaqiiq loohayn inay ciidamadaas si rasmi a u howlgelayaan ama ay noqonayaan ciidamo federaal a ayadoo dadka qaar ama dadka siyaasada inta badan dheyndhaya ay leeyihiin waa qorsho la raba inay ciidamadan lagu kala diro sidaa inay ciidamadan la qaado oo kaleeto e la kala qabiyo markii la gudbiya gobolkooda laga qaado ee adisab oo kale la geeyo inay ciidamadaasi guud ahaanba si farsamaysan loo kala diro o ladha matala ba kaso qa dh tababarra ciidan ba nalii furaya oo kaleete markai xiryaha lagu xareeya la dhaho tababarkii wawaad ku dhacday waa mada kusoo bixin noocyo noocaasoo qoryaha iyo uniformka laga reebanaya kadibna isagoo shacaba ama la xiraya ama la ceyrinayo marka qorsho halis ah ayaa socda iyadoo arintaasi loo baahan yahay inay dadweynaha etoobiya ee inta badan ciidamada ammaankooda ku diirsaday inay si weyn ay ula socdaan ayadoo arintani loo malaynayo inuu sharqoollo waaweyn oo guud ahaanba loo dhigaya ciidanka gaarkee degaanka soomaalida oo etoobiyaanku ay u arkaan inayyihiin cadow hub gacanta u galay sidaa ay dhowaanba qowmiyada axmaaradu sheegtay waxay u arkaan ciidanka degaanka soomaalida dhowaan waxaa jirta wasiir ka tirsan qolyahan gobolka loo yaqaana in su-aal laga weydiyo oo nin ka tirsan ah wasaaradda gaashaandhiga oo la weydiyo layiri sida ciidanka oramada iyo ahmaarada ay hubka aadaka u culus sidaan

iyo canfar ilaa deegaanada kaleetae soomaalida oo dhan ay ciidamada keliya lagu diirsay ee ammaankooda sida fiican usug a hadii maanta ciidankaas la garab istaagi wayo jiritaankooda la ilaalin waayo siday deegaankooda ammaankooda usugayaan lagu garabsiin waayo maallal maantain baa dhihi doonaan soomaalidu ayay dhaaftay geeska qaba waay xaaladu aad yo aadbay wakiran taayrslsmdhr حدودا دير او رمضة مروى البابا دا غالا دو كادا عان اي ليو بولس كو انتبادا اي كدفا عان قرد رادا اي قومية دا او رمضة يعفر تو كسو قادا سو ارن تاسي مركا ما سيكور دي سو او او دي دول ديگان كما ويق ما <applause> يسو او قدها لو شو ما هايو ارن تاسي و ارن خطرها دي ليو بولس ماشا اي كباحا جيك جيك هاركو عاد بالاس كو قيمان انا مامولو كما سيجير دون مدح وينان سيحان حالات ديگان كون بفرحة كباح دون ديگان كقر كو حوصا ران دونا ان لقب سادو ايو دو ادونكو ماانت التكنولوجيا دي عيدان باور لسكو anyinay maanta la dhaho ciidamadiini milatariga etobia ee labada boqol ee bir qaata ee

ilaga soo baxo waa ina dowlada etoobia la tuso ciidamada taageerada ay leeyihin hase yeeshey haddii arinta ka soo yeedhay wasaaradda gaashaandhigga siday tahay loo qaato maalin aan maanta hayn baa laga shallaytoon doonaa ciidamada deegaanka soomaalida ayaa loo jeeda cid kale looma jeedo

waxaa la oyahay shidaalka deegaanka soomaalida hadii ay qoomiyad isku daydo ina qabsato ama qmiyay c loo adeegsado in ciidanka deegaanka hadii madaxweynahooda amars ama taliskooda ay si guud amr inan la qabsan kari lagana reen karin haseyeese hadda qorshaha loosod mes laga bixiyo shacabkana la weeraro markaas aad iyo aad baad ubahadsan tahay waxaa jira qhayla dhaan gudaha deegaanka kasoo yeeraysa oo ah mid qabyaaladeed oo sida la tilmaamhayo maamulka madaxweyne muuse biixi

degaankaaga <Ayad> wax u noqda kuhay ya waxba kuu qabanayn kuuna qaban doonin haddana waba kuu qabanaen horeyna aan wax kuugu soo qabanayn waxaa loo baahan yahay shacabka soomaliya ina arrintaasi u istaagaan waa been taha inay dhahaan muuse biixe soomaali baanahay soomalinibanna deeqda soomaaliniban wax iskaga difaacayna annagoo soomaali ah oo wada jire ayaa xaaladanadu maalima maalinka ka dambeysa aay ay... god dheer kusii dhacaysa wakti layskala qeybiyo wakti qabiil iyo qabyalada iskugu faaran lama joogo waa in midnimada loo istaago hawshaas waa howl aada u culus oo muuse biix cabdi siyaasad xumada meeshu ka keenay aan la garanayn dadka soomaalida arrintaa si wen ba la socdan dowlada deegaanka soomalida waxaa loo baahan yahy shaksiyaadka cunsuriyadda iyo kala qeybinta bulshada mediaha ka wada ee kunool gudaha deegaanka soomaalida inay tallaabo sharci ah laga qaado sharcigano la hor keen loo baahanyaaadaaad baadumaadsantaa doctor shidow waxaan rabaa bulshada soomaaliyad ee ku dhaqan dowla degaanka soomaalida aad bay noo dhegaystaan waana umad ishuran marka bal waxaan rabaa midnimada iyo wanaagga ay leedahay inaad arinta bulshada u eftiimiso maadaama bulshadu isku duwan yihiin isguursadaan dad walaala yihiin wada dhaqmaan soddon iyo todoba qabiil baana dawladegaanka soomaalida degta marka arintan dibada looga keenayo ayaa u baahan in dadka laga wacyigeliyo oo dadka siyaasiyiintae dibada ka jooga inana ummadan ayna magaraneysa kumaxaabsan marka arintan maaad ka minimawaxaan kaleyahay ani omali soomaali waa lamahuraan soomaalinimadu waa lama horaan soomaali waa halmed haddii soomaali la kala qaybinayo soomaali la kala jajarayo soomaaliyeeday xortahayd ama woqooyi ama koonfur ayaa kala tegi lahayd woqooyi koonfur dadkeedu waa isu ceel qabaan farxad iyo wanaag iyo xiise ay su qabaan hase yeeshee siyaasi baa kala celinay maanta dadka hargeysa jooga hadii cod laga qaado

dad aan guudahaanba uun wax kala ka dhaxaynin kal aansku kala dhahan yaa la kala qaybin karaa laakiin wiil iyo abtigi lama kala reebi karo hawshaasuna waa howl aan kalle aan aan hirgelaynin suurtagalla ma aha siyaasi soomaaliyeed u degaan ku nool baan yeelaynin w cunuga yarkee shan iyi toban jirka ee iskuulka jigjiga ka akhrisa aan yeelaynin iny deegaanada loo kala rogo somaali waa soomaali siyaasiga cunsuriga ee qurbaha jooga amaa dal darisa joogana waxaan leenahay waa beenta waa la yska kaa celin soomaalinimadana deeqda waana ku dagaalamayna intuu qof naga noolay midnimadana yaan ilaalineynawad maadsaaa adigoo soo gaabiay hliyo abmadamadawena dolaegaanka soomalid waagna siyaasadu sii cuslaanayso sag xogg mucaarad ah oo mudo dheer lagu carbiayadiababa ayaa si weynuhamadaweynhu weli shaqadiis wuu wataa inkasta oy jiraan kulama xasaa oo kasoconaya madaxtooyada dowladegank soomaalida iyo adis ababa oy xoogag mucaarad ah ay ku doonayaan guud ahaanba inay deegan aduubtaan inqilaab ku sameeyeen madaxweynaa xabsiga haaiiy ama guud ahanba sagoo raalli ah uu kursiga si nabad oo tartiib ah ku wareejiyo isagoo hadal iyo dood ka qabin xooga waxaa ka shaqeynaa jira siyaasadu aad bay ucakarinta dowladegaanka soomaalida weli ciidamada hay-adaha amniga federaal booliiska federaalka ciidamada milaterigala booliiska arbabatanaaga guud ahaanba ciidamada dowladegaanka soomalidkusuge ammaanka si wada jira usugeen hase yeeshee siyaasad la karkarinaya jirta oo weli bulshada loosoo ifbixinin taana maalinkeeda ayay iman doontaa aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa shide oo inta badan ka faalooda guud ahaanba dalkaasi ethobia aad io aad baan idiinku mahad celinena wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wbarakaat